runtii horle oo horumarineed oo ay ciidamada qaranka Soomaaliland ka galeen hawsha biyaha hargeysa, mashaariicda biyaha hargeysa iyo hay-adda Helotras dhuumaha biyaha qaada ee magaalada hargeysa. Runtii waxaan ognahay magaalada hargeysa inay tahay meel buuraleya oo dhul adag ku taalo dhagaxa. Taas waxay keentaa mashaariicdeena ku keentaa dhagaxaanta adag in badan ay shaqada xalibaan. Beebka Gedebleyla hargeysa oo 23 kilomitir oo Gedebleyla hargeysa u dhexeeyey, runtii waxaa jiray qayb 300 mitir dheerkeedu yahay oo ku jiro dhagax ilaa 25 mitir oo kala duwan ku dhex jira dhagaxaas oo dhagaxaad oo dhan. Shirkadda ka shaqeynaysay waxay ku kadeedantay hawshaas muddo sanada, runtii kamadigii Itoobiyaanka ay ka shaqeynayeen oo runtii keentay xitaa marxalad qalabkii ka shaqeynaya oo dhan ay wada jajabeen. Ay gaadhay in laga kariyo waayeba qalab laga kariyo waaye mashruuc istaagay runtii. Sidoo kale shaqada labaad ee ah shaqada ceelasha biyaha lagu soo urinayo Wellfieldka ah, beebkii ceelasha biyaha waa ceelba meel uu ku yaalla hal beeba biyaha kasoo buya oo iminka iyaduna socotay. Taana waxaa xalimay dhagax 6 mitir oo muddo hayay runtii. Howlahaas dowladda Soomaaliland gaar ahaan ciidamada militarigu, ciidamada qaranka Soomaaliland iyo hay-adda Helotras runtii iyadoo ka baxsan sida caadiga ah howlaha ay qabtaan ka baxsan, haddana ciidanka militariga Soomaaliland oo hay-addana la shaqeysa runtii waxay garowsadeen ciidamadeena qaranku inay mashaariicda horumarineed ee infrastructure ee wadanka socda runtii hawsha inay ka caawiyaan. Dhagaxa beebku weyn xalibay Gedebleyla hargeysa 23 kilomitir oo ilaa 25 mitir ku firaqsanaha ciidamadeena iyo ciidamadeena militarigu iyo hay-addeena Minabaadha Helotras runtii waxay ka galeen door weyn iyagoo noo suurageliyey in dhagaxa meesha laga saaro. Sidoo kale beebka ceelasha biyaha kasoo ururinayay shaqada ceelasha isku soo urinay waayo ceel kastaa meel ku yaala waa inuu hal beeb soo qaada maxay biyahooda. Taana saas ilaah yani caqabadii horta annada ka hor qaaday howlahaas may dhammaystirmeen haddaanay taageero dhammaystiran siinin ciidamada qaranka. Marka maanta wasiirada biyaha iyo qorsheyntu oo inagu halkan joogno howlka shirarka wakaalada biyaha yani waxay ku joogaan inay ka garowshay bixiyaan hawsha muhiimka ah ee qaata waa ciidamadeena qaranku ma aasaasan oo kalaata howlahan dadku soo urta waa ciidan marka laga dadku waxa laga yahay maskaxdooda inay kusoo dhacdo dagaal, laakiin horumarinta dalka iyo mashaariicda horumarineedna yacni taas waxay muujinaysaa inay qayb yihiin. Waxaan uga mahadcelinayaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliland sareyekaas Nuux Ismaaciil Taali isaga iyo ciidamadiisaba hawshaas ay iska xilsaareen muddadii ay socotay saanadoodii inaanay waxba kala harin iyadoo laba jeer markii horena ay socotay runtii hawshaas muddo 2 wiik ilaa 3 wiik oo sanadkii dhammaaday bilowgiisii ah. Tan dambena ahayd bishan dhammaatay January labada jeer ba ciidamada qaranku habeenii maalin bay u taagnaa in hawshiisa loo dhammaystiri lahaa. Runtii saanadoodii waxay ka hadlanaan jirin hawsha la'aantoodna aanay dhammaystirteen waayo waxaan istaagnay marxalad oo mashruucda intaa daraad uu dhiman gaaro oo sanad baa la xalin. waxaan isagna marxalad kamaniga ka shaqeynaya oo financially iyo maqda bankra ku qaado waxaan gaana marxalad le waayo hal cagafa meesha tagta. Markaa runtii isagoo madaxweynuhuna hawsha garowday ka aha taliyaha oon anagu wakaalad ahaan waan uga mahadcelinayna hawsha baaxadda le inala galeen. Waxaanan maanta tan loo qabtay uun in la xasuusiyo dadka ciidamadeena qaranka inay horumarinta dalka iyo mashaariicda waxtarka le dalka ay saa qayb ugu yihiin. Marka waad mahadsantihiin waxaan ku wareejin doonaa taliyaha Nuux Ismaaciil Taali si uu ugu raaco inuu idaaco.